الله أكبر الله أكبر الله أكبر كان آت كان بحيسان سقوطين تينا هنا كقب قاتان جعلان لها لكن هولا قرن درتيدا ما ركتا وقمقن سلام تودا يو قلوب تودا يو دعا دودا يايدين لجرتو ولا لا هي غالية وحنو ملاينا يا دور جرا يا هل كاي سجن ميت حال ذكر الدوان عاد كسرنا يدين أو ربادا كجرتين مر عادو ديار جروب يسين إن عاد تبابر عدان مرر كقارنا عاد غلبين تينا يو مارك تهوليه نجار كهوا سراكيش كشقينا إنسان كشقينا يان عادو هل كان وجوكتين مررك قارنا دعاء الصوماليات يعلم هذا الصوماليات أي هل كان إذن كجو إيمانيين يجو كود دالايا إن أتفهنتان وحى الله در الرئيسان يهر كإلهيين يدين تا إسلام كصوبا وحى أي كقبتو لدر كودا لجهاد كود وحى أي كقبتو ولا لي الوحى لسعتين dagaalka maanta aan ku jirno wuxuu la mid yahay dagaaladii dadka muslimiinta ay diintooda ku badbaadsanaayeen oo nabigeena sallallahu alayhi wa sallam uu hoggaaminay sahabbadii siqaar kamid ay hoggaaminayeen dagaalkan wuxuu la mid yahay dagaaladii dadka Soomaaliyeed isaga dul qaadayeen gumeystaha dagaaladan waxay la mid yihiin yaani qofka muslimka ah oo beriga ah oo ilaahay haduu ku idmaayo haween leh oo maaragta maras leh oo wax walba la dhiba loo geysanaayo dagaaladii lagu badbaadin jiray dhigooda naftooda iyo maalkooda la mid yahay waxaad ogaanaysiin marka ay diin ahaan dhaqan ahaan dawlad ahaan aad ma aragtaa intaas oo fahna laga siiyo kadib adigana aad damiirkaaga 12 milyan oo Soomaaliyeed 20 milyan oo Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku kala duwan joogta inta ka soo dhaxbaxday aad go'aansato tiri aniga waxaan rabaa inaan jihadkaas ka qayb qaato difaaco nafteyda ka hormariyo dhamaan waxa shacabka Soomaaliyeed iya dadka Soomaaliyeed dhibay diinkooda dhibay sharafkooda dhibaan la diriraya marka tiri oo dareeska soo gashatay oo dhaarta aad martay maanta waxaan isu sagootinaynaa laba arin midood labadaas ma taqaaniin labadan maanta aan ma aragtay isu dardaarmayno ma taqaanin waa guul ama geeri inta ma fahansantiin waa guul ama geeri waa maanta fursad idinka helay halkiin qofood waa inuu ku qofood u dhigo waxaan aaminsanahay maalinka maalinkiisa inta nolo naftu nagu wada sinto hadaan isku nimaadno annaga aanan wada dhimanin oo wada shahiidin hadaan isku nimaadno xaaladaas ka fiican inaan isugu iman doono isbitaalka samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhaqaatiir taqasul leh daweynta xanuunkaaga waana isbitaalkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyay deegaanka Goboleed badqabka bulshadeena waa astaanta samadeeq specialist hospital